maanta magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle shir jaraa ay ku qabtay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusable oo kasoo horjeestay xilka qaadis la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Shabeelle ay ku sameeyeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in qaabkii loo maray xilka qaadista ay tahay mid sharci darro ah isla markaana dastuurka dowlad goboleedkii Shabeelle ay ku xadgudbeen. Ayaa dad ayaga arrimaha cadow ku ah waxay ka shaqeeyeen inay muushan keena, balse xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo waxa waaye, sida aad aragtaan dhinacyadeen, waxaa dhinac taagano oo hareeraha iga taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nimaanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sida oo aanan magaciisa saddexan sheegay oo aanan waxa uu ahay dokumentigii magaci oo aydan adigu garanay, horta meesha mana taagna shaqana kula hadlo. Waxa waaye marka huushanka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Waxa waaye daraada la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi, sharciga ka soo horjeeda waa kayru sharci, waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye, waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod. Xildhibaanadii dhinacyadeedii taagan yihiin, nin walba xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adinku afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay inuu ogol yahay. 66 xildhibaan marka aad ka jirtaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay, ee aanan waxaa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo hartaaho 66 miya mase ma aha, ayaa ah su-aasha u baahan. Waxyaabaha laga shaqaynaya, waxyaabaha raalliga looga yaho ay uga aamusan tahay dowladda federaalka waxaan inay sharci darro yihiin iyadoo ogsoon, ayaa wax kale maahan. Haddaan marka aniga anoo madaxweyne Hirshabeelle, madaxweyne mas-uul Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna tala ku leh, haddaan u arkay inay arrinkaasu arrin lagu qaldan yahay, madaxweynihii waa naga hor yimid marka aan ciddii ku kacayso oo idil aan taageerno, iyadana dastuurka hala soo maro ciddii la rabo hala taageere, 66 cod aniga iridee, 66 cod hala keeno. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkii Hirshabeelle ayaa iyagana ka hadlay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusable. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan xaadir ku nahay, xildhibaanada xaadir ku ahna waxay dhan yihiin 50 xildhibaan oo aad indhihiina ku aragtaan. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddayno maanta, 80 xildhibaanadii baarlamaanka 50 markii halkan ay joogto, 30 xildhibaan ayay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan. Meeshaas waa kayru sharci. Waxaan leenahay dastuurka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo. 12 marka la isku daro waa 62. 62 marka 98 laga daro waa garan kartaa inta soo hartay. Marka waxaan wax walba waxaa wanaagsan in sharciga lagu saleeyo. Sharci ma aha 30 iyo dhowr inay inta fariistaan ayagoon kooran buuxin, haddana yidhahdaan waxba rinay. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dool, Telefishinka Caalamiga Afrika Cable, magaalada Johor.